السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو هذا يوتيوب channel كينا فضلنا عندك عسيتو يوتيوب channel كان like, share, subscribe, turn your notification bell on so you're gonna be notified whenever we post إن شاء الله تعالى. أصحاب سيدة عادة إنه يدرب يشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أنت حتى أوصي جود كلام ما توحيدين هينا برنامج عصب عن رمو إن أصحابتها نروحنا وفائدينه أنا إن فائدته وأبيهنا كفائدتنا إنتو خبرات أو نوش أولية. برنامج كل حواي هل سؤال واحد. سؤال بدن واو هيا لكن وسيبي جدنا. ما دام هذا القناة كي مركل أو لبعض ما نمشي حد أبو أو كم مخضو وحرمنا إنه نقطة تابتو نروش هري ينروش حدا ويحب كل دوتها. أبو سلوى. وهذا بسم الله. أوكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكله برنامج إن شاء الله. سؤال إن شاء الله يوحى الله عبد ما صدقنا دي سنة وكان جواب دونا ضوء علينا. ما شاء الله أنت كراك. أوكي سؤال شيء كواد أبو إن هل كان سؤال عربينا بسوكو هدي أو وقت هلنا وقت دونا إن شاء الله تعالى. سؤال شيء نسأل كلنا نولش هوري نولش عن حتى ولو كن لبعتني لبضة محافرقي وعرفتي محب كل دومتها. أوكي. دولة دي هوري ودولة والهن صدق سنة دولة أنا هنا. صح. محافرقي كو عرفتي نولش وسب بدش. أوكي. هي مركي إن شاء الله بسم الله وحق بالله باي مركي هوري. صح. نولش هوري نولش حد فقيه وقوله. نولش هوري أنا وحنا مثلا إن نولر برواقع. صح. أو لنا أول بكر اسم. صح. لنا like markii dhinaca society laga fiiriyo صح dhinaca dadweynaha macnaha dhinaca dadweynaha markii laga fiiriyo dadweynuhu waxay haysteen wax kasta oo nolosha bini aadamka ah lagama maarmaanka u ah macnaha lagama maarmaanka markaan ku leeyahay waxay ahayd nolosha waxa ugu horeeyo صح ay ku xiran tahay waxa weeye nabadgelyada waxaan haysanay markii dawladda maxamed saad bar joogtay nabadgelyo buuxdo oo la isku haleyn karo oo naftaada iyo hantidaada meel kasta oo Soomaaliya kamid ah aadan uga baqanaynin in nafsadaadana wax la waxyeeleeyo hantidaadana la waxyeeleeyo taasi marka waa aas nabadgelyadana marka waa aaska ugu horeeyo ee nolosha tan ugu weyn ee meesha hadda ka baxdayna waa taas markii nabadgelyada la waayo waxaa meesha ka baxaya caafimaadkii waxaa meesha ka baxayo waxbarashadii waxaa meesha ka baxayo maxaa la yiraahdaa qiyamkii dhan oo bini aadamnimada ganacsiga meesha ka baxaya maxaa la yiraahdaa wax walba ka baxaya marka waxyaabahaas dhacaya oo dhan saameyn waxay ku yeelanaysaa barwaaqadii iyo nimcadii xataa ilaahay xaqiiska imaan jirtay saameynay ku yeelanaysaa لأنه ضدك هذه إلهي كبقي ويان أو إسلاماتيان أو إسلام أو ديجو ضدك كده ديان حريستي إلهي إنه يكسي في جانسا مركب واسيدة حدا مرة بأبارت سكسر طبعا ونقول يسوي ذلك وحيابها السبب أو إحنا وحيدها كو نبتجلي ده ماشى كبحضي نبتجلي ده مركب ماشى كبحضي نورش كانت أنا ماشى كبحضي نورش كان مركب ماشى كبحضي وحكستو بيحكي من مركب وحيابها أنا هي السنة markii maxamed saad bar joog waxa kamid ah xasuustaa waxbarasho free ah caafimaad free ah shaqaalaha dawladda oo wada shaqeyn jireen walow ay jireen shaqaale civil oo private oo dadka kambaniyada u shaqeynaya ay jireen laakiin dadka mostly waxay u shaqeyn jireen dawladda waxay ahayd shaqaaluhu waqti go'an ay shaqada geli jireen waqti go'an way ka soo bixi jireen haddii ay shaqo dheeri ah ay qabanayaan mushaarkoodii iyo lacagtoodii u ziyaadi jirtay وأصير أنت حتى سيدا هذا أوفر تايم كالكن أو اللي هو كلا الهنجري بركو على اللي يجري حق بركو حق أبي كمقل يجري جورناتي أوراريو معنا كلام استمراري جري أوراريو بركو حوا محلي هذا أوفر تايم ما قاعد مركب دتكو أنت هسه هيستين نبتجلي هلا هيستين هانتي ده أم آدم بقين نفسده أم آدم بقين إتكست أو سوماليا وعلى وضع السنة حقوقي وعلى وضع السنة لنا والبو على وضع السنة discrimination مجري إد والبو وحقي ربط إني سميسو ما ودي كره إني سميسو شرعية جري محلي ده نولو مركب لما يسترنا هيسنا لا ديكا
aniga siyaasi kama hadlaayo kama hadlaayo the group goonina kama hadlaayo waxa aan ka hadlaayo waxay tahay dadweynuhu waxyaabaha ay haysteen oo ay maanta waayeen maanta markii maxamed siyaad bare dowladdiisu ay dhacday soomaaliya tiirkii nolosha ee taagnaa ee jabay ee burburka ka dambeeyay oo dhan oo bulshadu dhinac walba u baabaaday waxa ugu horeeya waa nabadgelyada la waayo because dowladnimadii markay burburtay nabadgelyada meesha ka baxay tiirka nabadgelyada burburay tiirka nabadgelyada markuu burburayna noloshiyaa burburtay ganacsigiyaa burburay waxbarashadiyaa burburtay waxaa burburtay wax walbo oo waxaa burburay oo nolosha ku saabsanay taasaa marka waxay keentay in dadkii bahaloobaan qofkii rabo wax alla wuxuu rabo xilli waxaa soo marnay qofka Soomaaliga ah wax stop gareyn karaba aysan jirin siduu rabo uu sameyn karo bas qoriyo haystaa group uu heli karaa qabiilkiisa dadku siduu doono u dhibaateyn karaa wuxuu doono sameyn karaa wuxuu doono dadku u geysan karaa taas marka waxay dhaxal siisa marka caro ilaahay inay dhaco carada ilaahay marka waxyaabaha oo carada ilaahay laga dhaxlo waxaa kamid ah cudurro joogto ah abaar joogto ah roob la-aan iyo dalag yaraan roobka hadduu yaraado dalagga waa yaraana wax soo saarka yaraana wax soo saarka hadduu rabo cunyariyaa imaanayso cunyari markay timaadana baahiyaa imaanayso dadku inay baahi u dhintaan heerkaasi Soomaaliya gaar markaan waxaas leeyahay markii hore waxaa la haystay nolol dhammaystiran haddana maadaama tiirkii dowladnimada uu meesha ka baxay tiirkii nabadgelyadan uu meeshaas ka baxay noloshii dhan ee Soomaalida meesha ka baxay waxyaabaha marka laga dhaxlay dowlad la-aanta waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid ah inay bulshadu dhinac walbaba u burburtay kuwa meeshaan waa yimaadeen la leeyahay qorbooyinka yimideen la leeyahay inta oo nolol ay haystaan la leeyahay noloshooda dhinac kale burbur ku socda dhinac oo dhaqaalaha kama hadlayo laakiin dhinaca qiyamka bini'aadanimo iyo soomaalinimadiisii meesha ka baxaysa ma garatay qofkii asoo French Soomaaliya luqadii Soomaaliga ma yaqaano dhaqanka Soomaaliya shaqo ku male meeshaan ku dhashay ama meel inta kale lamid ku dhashay oo ku soo koray marka alihiisa kala marka dadka xataa ma dhulalkan yimid xitaa saameyn ku leedahay I know inay dhaqaalaha heli karaan inay caafimaad free haystaan inay waxbarasho free haystaan haddana waxyaabaha ay wadankooda ku haysteen oo u kabi lahaa nolosha oo dhaqanka ku hayn lahaa oo diinta ku hayn lahaa oo Soomaalinimada ku hayn lahaa yaa ayagana meesha ay qasaarada ka haysataa kan Soomaaliya joogana oo hadda joogo xilligaana ama dhaqaale yari haysato ama nabadgelyo xumo haysato dhinacaas aysan dhibaato ka haystaan marka waxaa waaye waxaan aaminsanahay dowlad la-aan inay wadanka dowlad xumi aadhaata in dowlad xun la haysto waxay ka fiican in dowlad la-aan lahaa because any constitution system hadduu meel yar ka jiro oo waa lagu kala nabadgelaya nolosha waa nabadgelyo ana sidaan aaminsanahay su-aal kalan kaa weydiina marka oo iidida ku saabsan waddankan waa ku noolnaha adaabana keentay waa aragtay dowladda ka jirto oo taagan weliba markii coronaha dhacay khaasatan dee ummaddii sidee isu dhicin oo isku ataagin waxaa la siiyay lacag gooniya marka wadankii markii waagi hore oo dowladda lahayn ana mu ku dhaawna mogtahay so ilaa hadda ilaahay itusu Soomaali oo dowladdeeda shaqeynayso laakiin waxaan ku weydiinaa haddii oo rafaad ama wax dhaco dowladda taaqkuleen ma samayn jirtay waxaa jirtay abaar dhacday waagii dowladda jirtay waa la maariyey abaartii dadkii gobolladii ay abaartu ka dhacday oo biyo la-aanta iyo cunimo xumo ka dhacday diyaaradaha ruushka iyo baabuurada militarigu leeyahay yaa lagu qaaday gobollada ee koonfurta barwaaqada iyo biyaha haystayna la geeyay dadkii iyo ayagii iyo xooloodii lama kala reebay waa la isku raray berri markii ay dhulku barwaaqo noqdeen oo abaartii dhulka haystay ay ka tagteen dadkii dib yaa loogu soo celiyay meeshoodii ama kiiriba wuu noqday ma garatay taas marka waxaa caawisay systemkii jiray caawisay okay anoo ka faa'iidaysano dadka hadda oo hadda la rabo inayna maamulaan oo madax noo noqdaan rabaan oo dadaaloy maxaa talo u sii dirnaa wallahi waxaan leeyahay horta qof kasta oo xil haayo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula xisaabtamaya sax taas xasuusnaada inay xasuusnaadaan waa lama huraan okay sax
inay xasuunaadaan الله رحمه waa lama huraan qof kastana hadduu wax bedeli karo inuu bedelayo aniga aan kula talin lahaa waxa uu qabanayo uu u qabto ilaahay dartiis اوكي inuusan qabiilna waxba ugu qaban qolo gooniya uusan soo dhaweysan qolo gooniyana uusan colaysan qolo gooniyana u dheeraysan liannahu markaad madaxweyne noqoto ama markaad ra-iisul wasaare noqoto ama markaad wasiir noqoto ama markaad premier noqoto maamul goboleed aad madax u noqoto kale aad madaxweyne ma dhihi kari kuwaas because waa haysanaa inta ma garano laakiin waxaa la dhahaa premier ra-iisul wasaare prime minister lama dhaho president waxa waa adi hadda waa rob for kale Ahmed Madoobe like rob for kuwaasoo kale may kuwaasoo kale taa dhuwa madaxweynaha madaxweynaha loo mana aha madaxweyne ma aha wax waa premier may waa premier kuna waa dadka madaxda maamul goboleedyada ma garata marka sharci hore isaga marka wuxuu u dhaqmaa tusaale waxyaabaha Soomaaliya iska horkeena waxay ka mid ah premierkii yaa wuxuu order siin maxaa wuxuu amar siinaya madaxweyne waxyaalaha ama madaxweynaha oo shacab la ahayd waxyaalaha la yaabtay marka news ka dhageystay kamid tahay ha because hadda fiir tusaalahan waxaa jira inta waxaa la isticmaalaa waxa la stand cross waxaa waaye hadduu ra-iisul wasaaruhu amarkaas soo waa in la hoggaansamo macal maamul goboleedkan premierka ha noqdo adne midka degmada haysta ee maayarka la yidhaha ha noqdo micnaha waa waxaa laga hor imaan karin laakiin meesha madaxweyne jaanija lagula sameynaya siyaasaddaas waxaa jirta carabta iyo soomaaliya ka socotay maamul goboleeda qaarkood yaa waxay la dhiilgareeyeen dowlado oo ajnabi because haddana ma oga federal governmentiga inay foreign maaragtay sheegeen foreign affaireska foreign policyga inay ayada mas-uul ka tahay trade-ka defensiga national defensiga waxyaabahaas oo kale inay dowladda mas-uul ka tahay Soomaaliya marka wax badan u dhiman ilaahay marka u fududeeyo marka insha Allah taala qof kasta Soomaali mas'uulka waxaan leenahay insha Allah taala walaalow ilaahay kugu xisaabtamay dadku wax u qabo dadku way dhibaataysiin sida yartaan hadda anaga kayda dawladdu helna insha Allah taala asxaabta waarteen aabiiso u hadlay nolosha hore iyo nolosha hadda jirto video ka xitaa kun doona asxaabta waxa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo